بسم الله الرحمن الرحيم كل انتوا وعنا وناكسن داودياشينا ملكستو دال يديبدا اد كجوغتان واحد كوسو دواتان قودبدا اوغو دور كرون وركا تلفيشن ستار او ديكي يمانيو مغالده هرغيسه عاصمه سوماليلاند وركو حيدل سوسي دون انتو هودا كوجرو اني محمد تونا خيلو محمد داعدا قودبدا اد كو داود دونتان وركنانا وخا كميدا gudoomiyaha dalada tan wadaag ayaa waxa uu cambaareeyay xariga lagu la kacay masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani dawladda ingiriiska ayaa waxay cambaareysay xariga ay xukuumadda kula kacday masuuliyiin mucaarada jaamacadda alfa ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardayda ku biiraysa sanadkan jaamacadda kulajka al-aqsa ayaa munaasabad qalinjibin ah u sameeyay dufcadii lixaad ee ka qalinjibinaysa kulajkaasi qaramada midoobana waxay ka digtay in dib u dhac uu ku yimaado doorashada soomaaliya internet la'aan ka jirta maalintii saddexaad dalkaasi iiraan intaa waxay hayaan qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna daawadayaal intaan u gudagelin baahinta warkeenna waxaad ku soo dhawaataan qadar xayisiisa